burburkii kadib waxaa ka dhacday Soomaaliya wax la yidhaahdo ku qabso ku qadamaysid. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad dunidan ka joogtaan. Haddii allaha awoodda lihi ogolaado, habeenkan caawa waxaanu idin soo gudbin doonaa barnaamij mugiisa iyo miisaankiisa iska leh. waxaan jecelahay in aan wax badan ka ogaano taariikhdii heesta caan baxday ee Soomaaliya ay tooso. ciddii alliftay xilligii la alifay, taariikhdu xilligay ahayd. arrimahaasoo dhan waxa aan ka wareysan doonaa aqoonyahan injineer Maxamed Cali Mire Cawaale. Maxamed, ma maqlaysaa? Haa, si fiican, si fiican ku maqlay. Maxamedow, in mudaahaba waxa social mediahan iyo baraha bulshada iyo meelahan ay Soomaalidu warka isku gaadhsiiso, waxaa la sheegayaa in heesta muran badan uu ka jiro heestana Soomaaliya tooso. Marka ugu horeysa annaga iyo shacabkaba waxaad aada noo soo gudbisaa xilligii la alifay iyo taariikhdeedoo dhammaystiran. Waaye, bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaaciil, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo inta dadka inaad daawanayaba ama dhegeysan doonaba maaragtay videogan. Waxa weeye heestan horta runtii dee ninkii alifay waaba nool yahay oo wax badan nagu ka sheekeeyey. Cali Mire Cawaale aabbahaa wax badan buu ka sheekeeyey, ereyo badan buuna kaga sheekeeyey, laga weydiiyey. Marka heestan haddaan soo koobo maaragtay sidii ay ku timid iyo goortii la curiyey iyo waxyaalaha la xidhiidha oo dhan, haddii aan soo koobo isagoo dee aan soo xiganayo wixii aabbahaya ama aan uga soo joognay ama uude ama isna uu tabiyey, waxa weye horta heestan waxaa la tiriyey bishii July 1947, isagoo marka aabbahay macalinka ahaa iskuulka Sheekh, isagoo macalinka ahaa buu tiriyey. Siduu isagu noo sheegay oo meelo badana ka sheegay, wuxuu yidhi horta runtii anigu heestan wadananimo oo saasaba ulamaba jeedin buu yidhi. Waxaan ula jeeday, wuxuu waxaan arkay berigii hore waxaa jiri jiray dhaqan ah marka salaadiintu iyo caaqiladii odayaasha Soomaalida iskuulka yimaadaan iyo heese Suudaaniya loo qaadi jiro halaa halaa iyo waxaa ahaa jiray iyo lagu soo dhawan jiray. Marka waan isweydiiyey, waxaan waniyow nimankan ka yimid miyiga ahe aan dee af Soomaali mooyaane af kalaba ah, siday u fahmayaan afkan maaragtay. Markaa waxaa ila qumanaatay, waxaan ku fikiray inaan hees Soomaaliya aan u tiriyo. Marka horta saasaan ku tiriyey wuxuu heesta Soomaaliya toosa. Heestuna 7 bayt bay ahayd, meel lagu way ku qoratay waa saabday, laakiin dadkiiba waxay ku darsadeen qodba wuxuu ku bayt bayt iyo waxba waa un had iyo goor waxaan baa lagu dabtirsaday. Marka heesta horta saasay ku qoratay, ninka ku qoriyayna wuxuu ahaa waa aabbahay Cali Mire. waa sidaa aan sheegay waqtiga July 1947 ahayd, Sheekh bayna meeshu ahayd. Marka hataan soo koobo horta su-aashaada intii jawaabteeda intaas weeye hadda. Maxamedow, waxaa jira su-aalo badan oo dadku iska weydiinayaan. Haddii uu tiriyey abwaan Cali Mire Cawaale heesta, waxaa jira ilaa 3-4 nin oo iyaguna sheeganaya heesta. Marka maxaa keenay inay heesta ay dacalka iska wada laalaadiyaan? Waxaa keenay horta laba arrimood un baan u malaynayaa. Keen horta waa mida heestii markay caan noqotay oo loo qaatay inay noqoto heesta qaranka, bilaadanigu iska damac baa iska jiro, qof walba wuxuu isleeyahay magacaa maartay aad yeelatid. Laakiin arrintani runtii waxay xoogaysatay intii burburkii bay xoogaysatay, intii burburka oo dee burburkii wax dadki waxyaalo badanba waa la isku dhaqaqsaday. Intii hore ee maaragtay ee burburka horeysay saasba
وابلو كلب حي هو حوي تسيده عاد بدو كمد كاعد هاي سيده عاد كواعد وكا كوريا لا اللغو سوى ساري وإبادن دولة دي صومالي انتي وصارتو قدي قدي باي سارتي كسوى باران تكتا او سوى بارنا هستن قدي ترسي مركا دي قدي دينا هكا سيبا كبارت هاي يوحي اي كالوكومين اي دادكي اي ويديين اي لكومين waxa la yaab leh xitaa dadka sheeganaya yaaba qarkood buu meesha joogay oo ku jiray bamoqta ama maarta ama dadka loo la leeyay way dalrabo in maarta marka saas waxa weeye labada arimood baan u maleeynayaa aan sheego inay rubtii ay ugu wacatay in la sheeto maxamedo waxa jira foosiya haaji yusuf qabiil الله نحرست به يوسف حتى يوسف قبل هستاس سنا لين عبو كشي كنا يا فوسيا لفتهدو ترى برضو تشاري تان حسوسا هاي وحي ميليا اما ورباهين تا وحي لصو شرفتك تي ان هستا وابه ولها بركاري تا محرم كاكا جوابي كرنا waxaan kaga jawaabnaa horta ay horeysay runtii foosiya waxa weeye hadal horta aan hadal interview-goodi waan dhageystay marka runtii arrimaha aan Soomaali waxa ku maahmaahdaa xoolana cayn baa lagu gartaa haatana cilibteeda lagu garto oo loola jeedo moqtay marka aad qofka aad tiraahdo xoolaan haysta wuxuu koodaya caynkee way xoolaysan geel baa ma ariga haatana waxa ay ku dambaysay cilibteeda lagu garto iyo waxa ma arkayte ka karatmi kara haatada marka ruti aad iyo aad baan horta uga xumaayay foosiya haatada arinta markay ka hadlaysay waxyaalo badan oo ma arkay ruti meesha karatmay oo aan fiicnayn iyadana u fiicnayn aabaheena aan u fiicnayn aabaheena aan u fiicnayn waayo waxaan saa u leeyahay iyada lafteedaaba waxay tidhi aabahay iyo aabahay Cali Mare saaxiib ahay waana runteed waana run waana dadan runtii walaal oo kale laba nin oo saaxiibba ahay oo ixtiraam badan ka dhexeeyo aabaha saaxiibkii wuxuu kugu leeyahay runtii ama maadku waalidkaba saaxiibkood wuxuu kugu leeyahay xurmo iyo sharaf kuwa aniga ama reer Cali Mare qofkee doontaba ahatee nagama qabato inaan yuusuf xaaji aadan ilaahay oo naxariistee inaan wax maaragtay khaldan inaan ka sheedmo ama aan ku nidhaa ama uu xawno u qalmin inaan ku nidhaahno nagama qabno sharaf kuwa naga mudan yahay markaa runtii arrintaas horta waa sidaas su'aaladaheeda maaragtay arrimaheeda waxaa ka mid ahaa waxyaalo badan oo runtii staff dhaaf ah ku jiray runtii oo xitaa maartay laakiin arrinta aan rabo inaan runtii aan aad u sheego waxa weeye waxyaalaha aan dhibsanay waxa ka mid ah waxa tiri Cali Mare weligii allihii ma tirin gabay maartay de ku tirina deen iyagoo inuu u sheego waxaaba ku filan ba runtii oo kuma filan ba iskuulada curriculum-ka waxa ku jiray ama maartay haruurta iskuulada waxa loo dhigay waxa ku jiray gabagiisa ku jiray gabaga leecaanka ee la yiraahdo dardaaran waalid ama tusaale waalid labadaba waa la yiraahdaa waqtan gabay kale waxa jiray maqalo ooy uu yiraahdo yaa isagana waan ka maguulgay taasoo maqalo ooy la yiraahdo ayay u kaligtay marka heestaasina waxay ahay dhulkeena aan kala deyrto idin diido xaqiina dantin yaan cidi eegin misna eego dulqaata wallahi taun lagu maa aan dayuurada raaco samada iska duulo dushaa kaaga imaado adda dooni ha yeelan wallahi taun lagu maa soomaalidu waxay tiraa beenaal markhaatigiisu fogeeya waxaan anigu youtube-kan ka helay allahu naxariistee odagaan malaynay fanka suugaanta halabuurka heesaha ragii laga soo gaaray uu ka mid ninkii loo jiray Cabdullaahi Qarsh waxa uu u duubay warbixin ilaa soconaysa dhowr daqiiqo oo laakiin tii nuxurkiya waxa uu leeyahay waana af Ingiriis bay ku baxaysaa
wuxuu cadaynayaa uu si cad wuxuu u sheegayaa in heestaas min bilow ilaa dhammaad inuu iska leeyahay Cali Miro Cawaal. Originally, it has been composed in Sheikh School by Ali Mire, who was a teacher. The tune was. Marka, Abdullah Qarshan wa kan addaynaya inu laha. Marka, maha arimaha, maha Abdullah Qarshan wa addaynaya inu laha Ali Miro Cawaal. Nikan kala odaga hayna, sikalu hadha kawdiga. Marka, hakeo iska dafsin. waxa horta horey Cabdullaahi Qarsha horeeyay oo intida aan dadku iska caafimaad qabay ahayd kurtii Cabdullaahi Qarsha horeeyay arrintaasna waa iska caddayd anigu horta ninka la yidhaaho Cali Suwel waa inaga hooseeya runtii ma aan rabno inaan wax maarata runtii aan ka sheegno maarata waa nin inaga hooseeya laakiin miduu baan anigu aakhire la tegaya oo aan huba hadalka hadda isagu sheegaya hadal lidi ku ah yaanahay oo aan aakhire la tegaya waxa weeye 2011 mise 2012 bay ahayd yaanahay halkan suura baashaqa waxaa la iga diray suura imaraadka anigoo jooga oo aabaheyna ii yimid habeen habeenada ka mid ah iyo xaflad waxaa loo sameynayay Cabdiqaasim madaxweynaha ah duubi baa loogu sameynayay xafladdii annagoo fadhinna oo Cali Suwel Alla yarxam u joogo inuu soo aqbaray aabahay buu arkay wuu gartay stage ku fuulay isagoo aan la hadlin intuu saaran stage ka fuulay stagekii wuxuu ka yimid midhaha leelahay wuxuu yidhi waxaa halka inaan la fadhiya ninta taariikhda soo min taariikh nin weyn oo taariikh weyn ku leh Soomaaliya yaa rabaa inaan halkan soo fadhiyo uu soo degay stagekii buu ka soo baxay haddana gacantuu ku dhagay aabahay stagekii buu la fuulay qiyaastii ilaa dhowr mirin buu ka sheekeynayo ammaani siduu heestaa u tiriyey inuu ahaa macalin maaragtay taariikhdiisi oo dhowrtay ammaan buu intaa uu ka sheekeynayo marka anigu taa dambe waxaan u daa ku hadlay moogtay ma runtii kuma dabaabi karo waxa ka keenay laakiin anigu taasaan kuwaa inuu sidaa uga hadlay oo ammaanay oo uu heestaa xitaa siduu aabbay u tiriyey uu ka sheekeeyey oo uu ku ammaanay yaan huba horta Yuusuf Xaajaade ilaaha u naxariistay marna muu sheegan heesta isagoo afkiisa lagama hayo meel oo anigu intaan ogahay dokumentigan horteeda yaalla wuxuu caddaynayaa in lagu kala baxay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre heestana loo xaqay markii guddiyo kala duwan loo saaray in uu tiriyey in Cali Miro Cawaal Fosiya Haji Yusuf Haji Fosiya Yusuf Haji aad qabil iyadu arimaha wax ma kala socoto de rutti kuma dambaabi karo waaga meeshii joogtay inay kala socoto laakiin ma taa kama ma ma ogaan karo rutti meeshii joogtay berigaas laakiin waxaan ogahay inuu dee aabbaheed uu joogay arlada markii dee arrimaha sidaa loo baadhiyey runtii dee wuuna jooga wuu la socday xitaa guddida waxbuu ka ogaa guddida loo saaray ee baadheen waaba dee dukumadkeeba ku qoran tahay in dadkii xitaa wax laga weydiiyo isagu ku jiraa wuuba ku jiraa rabta waa ku arkay aniga lafteedu waan ku arkay inuu ku jiraa dukumadkii baa meesha macalimiintii sheekh joogtay baa ku qoran magacyadooda ku wada qoray oo halkaa waa adiga haya fanaaniintii baa la weydiiyey oo iyagiina maartay la warsaday marka arrintan daraasad badan baa laga sameeyey daraasadii waxay caddaysay in heestaas uu Cali Miro uu leeyahay waa yahay waxaan jeclaan lahayn bal kolley ummadda Soomaaliyeedna aad bayshe ula socdaan arrinkan waxyaabaha ugu waaweyn ee Fosiya ay culayska u saarayso inay iyadoo heestii already qofkii laha loo xaqay inay maanta ay ka soo daba qaadto tolo maxaa tolo kalifay wallaahi dee runtii kuma dambaabi karno ma oran karno waxa laakiin dee
waxaan u malaynayaa hadalkii ugu horeeya ee aan sheegay su-aashii aan kaaga jawaabay ugu horreysay aad weydiiseed maxaa keenay in la wada sheegto taa baan umalaynaya salka ku hayso dee qof walba dee uu maaragtay dee uu leeyahay ama aabbaheed ha la siiyo magaca ama dee dadkii kale sheegtaba damacaasa ku jiray waqti marka dee saasuu baan umalaynaya laakiin runtii dee yacni anagu anigu wixii dee xaqiiqada ahayd baan ka hadlaynaa maaha taa macnaheedu inaan liidayno yuusuf waa runtii aad buu waa oday nagu dheer waa aabbahay saaxiib lahaa oo sharaf naga mudan marka waana loo qirayaa inuu ahaa runtii dee abwaan maaragtay runtii inuu ahaa oo maaragtay dabayo badan tiriyey oo la og yahay marka dee waxaa dhici karta in ay aabbaheed la jeceshahay waa bini-aadmiguna de wax iskala qalanka laakiin xaqiiqadu waxa weeye waa sidaa aan sheegay innaga oo weli ku dhex jirnaa xaqiiqa raadintii heesta soomaaliya tooso waxaa haatan aan khadka muqaal aragga fog aan ku tiigsaday aqoonyahan ruqcadda weriye soo jireena cismaan xasan xaaji cumar oo ku magac dheer cismaan badow cismaan ma maqlaysaa si fiican baan kuu maqlayaa si fiican waa kuu arkay asalaamu calaykum gacayd ayaan daawanaysa ama dhegaysanaysa cismaanow burburkii kadib waxaa ka dhacday soomaaliya wax la yidhaahdo ku qabso ku qadamaysida waxaa waayadan dambe socota heestii soomaaliya tooso in laysku haysto muran ka taagan yahay haddaba inta aynaan u gelin taariikhdeeda iyo sheekada waxaad si guud uga warantaa abwaan cali mire cawaale anigu waxaa u aqaanaa macalin cali mire cawaale macalinkaygii buu ahaa marka waxaan ku horeysiinayaa macalinkaygii macalin buu ahaa anigu horta de waxaan ahaa qoladii labaad ee timaada sheekh in laga qoro 1945 ayaa anna ku aamulnay sheekh elementary schoolka boarding buu ahaa sanadun baa naga horeeyey qola sanadun baa naga axmed bootaan dhakaar inaad garanayso mooyaan si fiican baanu garanaynaa ayaa sanad naga horeeyey halkaa yimid marka waxaan imid 1945 iskuulka sheekh waa cusub yahay marka dee halkaa fulgaal elementarygi macalimiin soomaalida ahayd muxuu ahaa waqtiga wax dhigi jiray cali kamid buu ahaa nin macalin uu ahaa wanaagsan oo daanaka noo dhigi jiray xisaabta nana jugrafiga noo dhigi jiray wuxuu ahaa nin muxuu ahaa actifa wuxuu ahaa nin ciyaaraha ku fiican wuxuu ahaa caleeminka markay timaado literaturka soomaalida iyo riwaayaadka ninka muxuu ahaa ka sameeyey ahaa iskuulka maxaan xusuustaa inuu iskuulka sheekh ka sameeyey riwaayada oran jiray muxuu ahaa adduun khatal sii aadan galeen ay riwaayad ka sameeyey oo xumaan berberaaba la geeyey oo calan miraa mataqaanaa riwaayada iskuulka ka sameeyey marka muxuu ahaa nin xagga muxuu ahaa taariikhda iyo muxuu ahaa literaturka soomaalida iskuulka ardada ila caruub aanu ahayne nabarax marka xusuustaasaan ka qaabaa nin macalina oo wadaniya oo tacliimtana ku fanaagsan wadanina ah ayaa maan ku xusuustaa asalaamu calaykum cismaanow waxaa jirta heestan soomaaliya tooso inuu sameeyey abwaanku marka adigu taariikh ahaan iyo ogaal ahaan maxaad naga siin kartaa wixii xoga oo heesta miyaa lagu haystaa heesta waa lagu haystaa dhowaan waxaa warbaahinta dhowr jeer tirama dhowr jeer ka soo muuqatay gabadh uu dhalay allaw naxariistee yuusuf xaaji aadan qabiile oo la yidhaahdo foosiya oo mar ahaan jirtay dowladdii xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaare miya ka mise wasiirka arrimaha dibadda shaqooyin noocaasa ka soo qabtay haatanna ku sugan magaalada muqdisho marka waxay leedahay heesta aabbahay baa sameeyey adigu markaa ogaalkaaga maxaad nooga sheegi kartaa heestaas horta intaan heesta ogaalkay waxaan ka ogaa aanan sheegin
runtii aan wax yastaxadana maadaama cali marba aan wax ka sheegay waxaan jeclahay yuusuf xaaji aadanna inaan wax ka sheego. Yuusuf xaaji aadan wuxuu ahaa maxamuud axmed cali oo ah aabihii tacliinta. Runtii wuxuu ahaa ninka labaad ee ku xiga, isaguna runtii magaca aabanimada tacliinta waqooyiga runtii kaalinta weyn ku lagu ayuu ahaa. Waxaan ka horreeyay maxamuud axmed cali, tan waa in la qiraa, waa taariikh weyn. Yuusuf xaaji aadan wuxuu macallin boysan ayuu ahaa, ilaa buu ahaa khusuusan waqtigii aanu ahaa intermediate-ka sheekh. Wuxuu ahaa markaanu ahaa intermediate-ka ee wadannimada Soomaalidu ay soo abuurmaysay, wuxuu ahaa nin caddaystay wadannimada Soomaalida. Macallimada kale waaba gaban jireen, isagu wuxuu ahaa nin libaaxa oo caddaystay inuu wadan yahay. Oo markaan dekaraasi ku jirna wuxuu ahaa ninka aan qarsan mataqaana kaba baxa mawduucii uu noodhiga iyadoo siyaasad iska gala iyo wadannimo. Waxaan ka cusuustaa haysi uu qaadi jiray oo loo sheegi jiray mid uu oran jiray ku saabsan greeta Soomaaliya oo waxaan xusuustaa uu leeyahay dalka waxaan leeyahay walba ilaa halka ilaa hawaari halka anigu caruur ayaan saa udhegaysanaa. Marka wadani buu ahaa aan gaban oo arrimaha siyaasadda ku jira. Waxaan kaloo ku xusuustaa nin buu ahaa naxariis meelana oo aqowyahana oo ardayda aan digo waa macallinka qura inaan xusuusto ee ardayda aan dili jirin ee mataqaana u sheekeyn jiray waxbari jiray aqoonyahan buu ahaa, libaxa buu ahaa, social buu ahaa, horta qof kasta wanaagiisa waa in la sheegaa. Marka Yuusuf xaaji aan xusuusta wanaagsan ayaan ruuxa ka qabaa. Heesta marka ay timaado Soomaali ay toosahay anigu dee ku dhaa ma odhanayo shaahid baan u ahay. Heesta markii la alifayay goobjoog baan ahaa, ma odhan karaayo. Laakiin waxaa la ogaa heestaas meel kasta waxaa ka qaadi jiray oo la odhan jiray heestaas waxaa leh cali mire isagana qaadi jiray. Mana garanayo mar qura oo Yuusuf xaaji aadan ama annaga uu noo qaaday ama golo iskuulka ah oo riwaayad ka socota uu ka qaaday ama mafarxa la fadhiyo uu ka qaaday. Had iyo jeer heesta waxaa qaadi jiray cali mire. Waxaa la odhan jiray heestaas waa ku caanbaxay runnimadeedeed aan ku garaasanay qolada ku canqariyay heesta waxaa leh oo ku qaadi jiray dee calimadee. Marka waxaan oran lahaa haddii Yuusuf xaaji aadan uu leeyahay heesta waa maqli lahay ama waa ku qaadi lahaa labadaasi midna ma ay jirin. Marka inta uu baan ka sheegi karaa macallin waxaan maqlay oo kale markii aan daawaday clipkaas Fawziya iyadoo cali mire wuxuu ahaa assistant buu u ahaa Yuusuf xaaji aadan xamaasaasi damid meesha qabata oo maha macallin kale assistant buu ahaa sheekh ma ay jirin meesha qabata maaha macallimiintu waa sinaayeen mataqaana shaqada hawsa kala horeeyaane waa la sinaa Soomaali ma kala sarayso mataqaana tacliintana macallinba macallinkiin buu ahaado wixii maadada uu dhigo ayuu buu dhigi jiray. Yuusuf xaaji maadad buu dhigi jiray, cadiman maadad buu dhigi jiray. Iskuulka macallimiinta Soomaali waxa u sareeyay administration-ka waxa u sareeyay maxamuud axmed cali su-aalkii maysa. Inta kale inay wax dhigaan mooyaane ma kala sareen oo lama odhan sida ciidamada milatariga efaantaas uu leeyahay kanayntaas uu leeyahay ee wasinaayeen waa ka baxay. Heestan waqtigii dowladdii Siyaad Barre waxaa loo xaqay oo guddi badan oo loo saaray dokumenti halkan aan ku hayo caddaynaya guddi badan oo loo saaray waxa ay soo xaqiijiyeen oo ay isku raaceen inuu heesta midhaheeda uu lahaa Abaan Cali Mire Cawaale. Goobtii dokumentigaa lagu soo saaray waxaa ka muuqanaya markaad akhrido Yuusuf xaaji aadan laftiisu goobjoog buu ahaa. Marka haddii uu Yuusuf xaaji aadan goobjoog u ahaa markii Cali Mire loo xaqayay heesta Fawziya markaa xakeebi ka keentay maa hadana talaabaheeda sameeyey wallaahi tayada hala weydiiyo haddii wa dee fawhaa guddi loo saaray oo ay baareen oo go-aanka ay gaareen ee waxaan sida ay hadalku waa dhan yahayba marka waxba kama sheego inta wax ka badan dema odhan karo. Maxaad kaloo jeclaan lahayd inaad noogu kordhisid taariikhdii Cali Mire iyo wixii la xidhiidha heesta?
والله أحلى بر وحوا تاريخ لكو قال يا إيش قال يا يوسف حاجة أنا والله بدو أقول أي هاي أنا والله بدو نبى سبحان الله هاي حلم وين ما نهاي وهاي هاي والله بدو نن لأنه أبو ري وضني المدى طبعا جيل كجيل أردني شيخ والله بدو معلن أن بري وضني المدى سماري أي هاي وحنا نبري مركا خصوصا في عن أي عن هاي وبعد سنة يعني وخذ أنت الغريب عنك على ونوري هاي يوسف هاي كأنا دب بابا كم هاي وطن المادي مركز دم بيجي سومالي المادي سومالي ويلي واسم دري يسوي حرم علينا يا وخذ أنت وطن المادي خذ أنت أنا ما مقالي غير يوسف هاي كأنا وكم هاي وطن المادي سومالي مركز حرم هذا وين ما هو يلعب أنا بقى لكن هذا مركز أي تمادو سانفورا أشياء أنا وحان هو أنا وده شيخ يمد بلغ أنا وأنا شو قف مالنا يا روسية أما ما أقدرن أما وحير بيجت مكة طبعا أنا وسب موجود بعنها أرضي بعنها مكة تاريخ البيان ولا شيء ما هي وها مخصوص تهيش راس كل كتب اللي قال يا علي ما راح يستطيع هو أنا تريش دني كده هدوت ويا وحون الهواء وتنين الله لكن يوسف حاجة ثان هو شيخي وهي استد مال كثير ما هي أنت شيخ أنا شو قي هبي جلاتي ما أجري كل أوقاتي ركب حي. على مرواد شجع ونولي هاي التاسو شربو عدى سوو أطري قابتي يوم يلعب على المركات بس وساس عرفت إذا أي مرة أي كل مرة. إنجنير إن على مرواد ويوتيوب كأب أرمين سوو كشرن سوو كهادلية أو من بلوي لارد مات. إن أرماسي ميو عنتمي وين فوسيا. مس waxa weeye xaalku ku qabsi ku qadimaysid weeye xaal ay arinta arinta dayada oo baan weydiin karnaa ayadoo bad la weydiin karaa anigu rutii ma oran karo ma ogtahay igamana ma saa sheegay rutii te gabadhan walaalno oo kale nahay weeye rutii ma inaan hadal la martay aan fiicnaayn ama aan ku xusanayn hadal kaga uga gudbiyo ma aan jecel rutii way yahay waxa kale oo aan haya gabadh aad walaalatiin oo iyaduna cadeynaysa inuu aabo heesihi iyo midhihi iyo gabayadu u tiriyay waxa kamid ahaa beertada dhigan jirtay gabayga caanka ahaa ee looran jiray dardaar waalid ardaydii dhigatay way soo hadli karaan haddii hadalkan maqlaan manhajka ku jira marka waa gacanta uu gabadhay u tiriyay uu leeyahay wuxuu ku bilaabanayaa gabaygaasi in haduu duruud xeer la dhalo dib u barwaaqooyay dadku igu nec badadii hablaha daaymiye waxay iminkana markaan dan noqdaa daruu ku yaana gabayaday ka mid tahay waxaa kala jirayadana waxaa kala jiray isagoo bayar ayaa wiil ay islaayeen soo yar qaadmeer waxaa la yiri labada moos daba kuwa soomaalidu isku eegtay labada qof ay islaayeen marka aabahay baa ninkii uu ka wanaagtay markaasuu farxayo uu meesha ka tiriyay gabayaroo waxaa ka mid ahayd inankii la khayro ama sayn yariga weyn haddaanan ka adkaan sidaa ka libaax oo fahjabinaynin gugay aamusane abaartii ka horreysay ayaantii axaddii سنتي كتم بيسي أدمات هرتيدي مركي أوغو إستاغي محالي أمولاي أوك ليغا قلعي علي ليورناي وحاك لو جرتا قابي كلا أبتريا بهاي وسوغنو بينا وقيراءها رنتي قيراءها وأبتريا هو يضاي مركي دماتي ووحاك مدها بيدات دي سوغو هرية نماي هو قنمدها دو قادر بحيناي قريب ناقها أبوفل رنقيب الدنيا دي qafow aan haday ka baxday iska qancu waydahay meel madan qubaya dadka qaar keelaya kolkan qariirahdaba miyey qoysay dhamankayga waxaan ku soo lahaan jiray miyan qulub la sii looda waxaa jiray isagana gabay yaraantiisii tiriyay oo ahaa ku jireen hasha aarku bakhtiistay intii faa u hagoogto oo hanjabaad kaga qaado wahalaan jirayno horaa loo arki waayay inkastoo ugu horo amay deer hagaagto harahaaga heeda haddii roob ka helaaco inuu aan loo hayaamin
waxaan jireen hore loo arki waayey. Goobtan aan ka hadlayo aan dhowrta xood ka higsiiyo inuu laygaaga heesaa waxaan jireen hore loo arki waayey. Marka halkaana waxaa ka soo baxaysa in aabow ahaa dee nin dhinac walba ka dhisan xagga suugaanta, macalinna dee ahaa waliba dadkii ugu aqoonta badnaa. Marka de waxaa weli heesta dee loogu dhegan yahay anigu ilaa hadda dhanaan u raaco garan maayo. Marka dee walaa xaalku wuxuu ku soo ururayaa ilaahay dadka ilaahay soo habeeyo. Ruur isbacay oo dee waa iska mootahay wax hadda iska socda weeye. Dee wax walba waa la isku qabsadaa. Runtii waxaana keenaysaan kuu sheegay burburkii ummad dhan oo burburtay, qaran dhan oo burburay, wax walba way ka soo baxayaan runtii. Marka inantaas aan waan ahayna su-aalada la weydiiyey ka jawaabaysay oo gabayadii uu tiriyey bay maaragtay yay tirinaysay ogtay. Marka runtii dee taasina waxay jawaab u tahay hadalkii ay foosiya tiratir cali mire lama hayo gabay uu weligii tiriyey. Halkaasaa maaragtay laga dhegaysan karaa. Waad haysaa sihii oo dhan sorry gabayadii uu tiriyey oo dhan iyo heesada xitaa waxaa kale oo jirtay oon runtiiba ah maaragtay aan laga yaabo inaan dadka unti dadka waaweyniye maaragtay oo ardayda u waxaa jiro maanta dee odayaal maaragtay dadkii dhalinyaradu aada u barbaari jiray aabahay oo wixii la odhan jiray scout scoutka ninkii soomaaliya keena u ahaa runtii. Marka scoutka uu kaxay jiray ardayda heesuu u sameyn jiray heeso badan iyo waxaasuu maaragtay oo dhalinyarada maaragtay waxaasuu caruurta u sameyn jiray kuwaasna xitaa uu tiri jiray dee inkastoo aana qornayn waa markutay anagu de berigaana maanan qorin maanan soomaaliguna ma qornayn lamana sidaana lamaan ahamiyaddaasba lama sii jirin. Waxaa kaloo jirtay iskuulka aniga rag waaweyn oo maanta dee odayaalaya iga sheekeeyey oo sheekh markuu ku jiray oo macalinka ka ahaa soore wuxuu sameyn jiray ardaydu marka iskuulka la xidho ruwaayadu u sameyn jiray iskuulka ruwaayado. Marka ruwaayadaha lacagta ka soo baxda yuu hadda ruwaayadu isagu sameeyey weeye intuu lacagta ka soo baxda ruwaayadiina ficlan gabayaa ku jiro iyo murtibaa ku jirto iyo heestaa ku jiro burca ayuu ka dhigi jiray iyo berbere iyo markaasaa lacagta ka soo baxda iyo ardayda meelaha fogfog ka yimaada sida bariga iyo ama galbeedka fog yuu nool uga dhigi jiray oo sii jiray. Marka runtii dee waxaasan waxaa kutusaya inuu dee ahaa lahaa gabayo badan iyo heeso badan iyo waaun qaar badan baa la qoray. Laakiin dee inta qoran waxyaabo badan buu inoogu filan inoogu filan inagaba badanba runtii